kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasta aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan radio hargeysa. barnaamijka todobaadkan waxaa marti ku ah Faadumo Ibraahin Ismaaciil oo ah falanqeeye arrimaha bulshada iyo weliba dhanka siyaasadda. Waxaanay ka warrami doontaa doorka haweenka ee dhanka siyaasadda iyo weliba caqabadaha hortaagan inay haweenku qayb ka noqdaan siyaasadda dalka. haweenka Soomaaliland baad ay cusub oo imika doorasho u taagan waa xillid waxayna soo kulaalay doorasho oo sida golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo kala ah in hadaba markay doonaysaa inay hooyada ama gabadha Soomaaliland inay xil qabato ay umada u qabato haday doonayso maxaa iyada horta doorka umada kaga aadantay waa halkay waxay noqsoonay imika haweenku inay noloshii wadankaba gacanta ku hayaan oo deynagoon hal hal u soo koobin reero dhan bay beeliyaan dadnan oo rag iyo dumar bal iyo jaamacad oo dhan bay umada ka saareen laakiin markay iyagu toodi u sarkacaan ee ay doonaan inay dawladdi dhex galaan xil dhibaano iyo wax noqdaan inkastoo madaxweynuhu doonay inuu bal hore u tuuro waxa ka hor yimid haweenow idinka diinta idinmaba ogoladay inaad wax noqotaan gurihiina fadhiya taasina horta waa siyaasad idinka laydinka arkay gabadha codaynaysa ee dawladdan dhan iyo xil dhibaanada iyo wasiirada u codaysa horta gabadhi waa adiga laakiin adigu markii doorkaaga yimaado haweenki caqabada ugu weyn hortaagan waxa weeye iyagay sirtaagan gabadhi waxa weeye markii cod doonato dumarkii ay ka doonan lahayd codka waxay leeyihiin naa inankani dad uu ahaa kanaayada uu ahaa iyo kan dhalay baa jooga midaba waa mid bay keenaysaa marka anagu meel u dumar uma hayne naa iska fadhiya gurigiina iska fadhiistay noqonaysaa caqabada koobaad horta waataa midda kale gabadhii kuma tashanayso iyadu inay iyada laftarkeedii isriixdo oo hanti uun layskuma riixo waxa laysku riixaa horta inaad ummadda isbartaan waxaa laga yaabaa haddaan maanta cod doonayo oo xaafada aan galaba aan layga aqoon ummadda maxaan cod kaga doonaya waxa weeyaan ummadda inaanan u dhex galo oo nidhaahdo heblaayaanahay waa di taqaanaan waanigii halkaa ka duruu daraalahaa imikaanu tusaaloo kale Faadumo haddaan anigu maanta cod ka doonto dadka reer Soomaaliland anoon reer aan u dhexaya midan ka dhashay midnaba raadsan xaqiiqo waxa ah in la iigu shubayo cod la iigu ridayo haba noqoto Faadumo waxay ila tahay baa inagu maamusho ugu rida baa la oranayaa taas xaqiiqa laakiin haweenkeenii Soomaaliland waxay dhibaato ka haysataa xaggii arrimihii bulshada inay dhex galaan oo ay cod ka raadsadaan marka reerkiina iyo reerkaad ka dhaxday labadaba laga tago marka haweenkii Soomaaliland maxaa ku wanaagsan horta marka horeba xitaa shanta dambanaysa soo sharaxo horta inaad ummadii isbarataan in laga arko balaha bulshada adigoo ummadii wax la maamulayo adigoo masaakiinta wax u taraya adigoo dawladda laftarkeeda aan daliil waxba ma soo kordhiso dawladda maxaad ku kordhinaysaa war waxaasa madaxweyne oo qaldan waxaa toosi waxaasa wanaagsan waanu kugu garab galaynaa laakiin haddaad baraha bulshada la soo joogsato dawladdii baan haysata xil dhibaanadii baan haysta wasiiradii baan haysta meelba uma gudbi karno dee waxba meel uma gudbi kartid halka aan baad fadhiyaysaa bay ka dhigantay waxa kaliyood maanta haweenkii Soomaaliland markay daacadaha caalamiga ah iyo tiifiyada madax bannaan iyo kan qarankaba aan daawado waxay ku leeyihiin oo kaliya annaga raggii baan haysta rag kuma haysta adiga haysta dumaro marka ugu horeysa aad la soo taagantay aniga waa lay dhaliilaya haween baan runo waa nala reebaya horta taa ka gudubo cuqdada iska saaro marka ugu horeyso adigu rool modelkaaga muuji waxaad ummada tustaa inaad adigu dalka iyo dadkaba wuxuu qaban karto midda kale waxaad iska joojisaa shayga dhaliisha aad la soo taagantay shayga imika dhaliil heed keenta ee dawladdaadi ku dhaliishad xil dhibaanadaadi ku dhashid wasiiradi ku dhaliisho horta waa wax adiga bari ka hor yaala midda kale waxaad ogsoonta imika bac haddaad ku qorto ee baraha bulshada aday ku taala dadnimadaadana waxaa lagala soo bixi karaa boga Facebookaaga shayga ku yaala adiga dadnimadaadu ka turjumaya adoo shaqsi weerar iyo cid weerar midnaba aan oranin horta adu haddaad adu shaqsi dumar a tahay waa inaad adigu ismaamusho waa inaad adigu dadkii iska gado laakiin marnaba suurtagal ma noqonayso aniga maxay hortaagan waxaan se ku weydiinayaa markaad gabar Soomaaliland tahay cid baa lagu daydaa oo igraanay adiga laftarkaagu dawariyay yaalbaad ku soo dayatood maanta aniga halkan aynu ku kulanood saxaafadda kaga shaqaysa ciddii aad ku soo dayatay haddaynu hebelo u tirino kama dee baxayno haddaba adigu yaad ku dayanaysaa marka
أدون سأمضينا مع مشو ما واحد كود ضيان الساعة قبرنا الدنيا دوقو قيمة حبضا صغير وكبير هل كي تشوكس تبل لو تشوكس نيو وسير الرماد بدات صامرتي هاي أنا عالم كسر شقيسي دل كيدي دت كيدي بواحد جلسي ما أنتنا إرجع الصومال لان يا صوماليا لوجو وكل شيء أتري غالبا كأحي إن أنت كي يجو حقبته ما تساتيك سنة سامب تساتيك سنة يا وابنة أنا ويربع تساتيك سنة يسكت دمانته وياكو وأي عدة كنا قبرنا تيكسنيسا قبرنا أن لوجو ضيّن كريم أشرة واحد شراء كمارتون كشان طريقة أسرلانجا وحكم عمله زي قعدت هذا شبه هذا كل اسمه يستعمل تيكرسكي دي ما تيكسن كرنا تاخر الموضوع لو ما نقوم كرتو أنسى سنتي برما أي حكومتي أنت أس أو مسلمين أو رهينجا أبهر تهذا اللي يقول لا يكشوابي كرويدو الدنيا دين النوبل كي كلا نقوم أي دونين رال موضوع لو ما نقوم كرتو بقرض إنجليز ككوين إلى سبب رال موضوع بينوتها إلى أولي دلنا ما ضيذنا وينو إلى دلنا ما ضيذينا وينو هيد ما أنتن عبرك شغلنا وينوتها ألان شانس سريلف والليبيريا دبعتها دي وجود درنا يدل كهدي سقوط دحفرية سقوط صدح قاتي دولة دار شرف تلاقي كديكتي وادي جو أق إمك مدح وينو وحكة أشوش وح يدا كوريتيس تبص صندوق بلقى مرمي واي أكل بلوجو عليني ضدك أتيك سنة سعد وهرتيس عبد واقك وي هاي أذاها عالم كده مركز صور شقية بينه إننا قلنا دلناي راقي عبد الله يوم أربعة كم ذا ما طبعا إسمه أتيك سنة سو ودده دي ما مريسا إس عبد عندنا أتيك سنة سو أنا هذا المنطن ومضن ده عرروني هذا وعندوني أنا حل دوا النقطة يا النقطة إسا مدة كلا دو مركز رئيس مالي لنا أنا مركز الحكومة ضد يقولها الدجان كي مال والبكاء إجو أنتي إسكبت وإسكبت مالها بيلا تاجن تي أنا مال ما هيو لكن حتى دادو مالها قار شقا ودونتو إمكا قولها الدينغان كي مقالة ده هرقي سوكالين ما هي كي مقالة ده هرقي سا أيام مضحوة سوماد قراني إنتا صوت دومرا أيو شقا قلي أو مارتك رانين لي أو نظافة لي أو محي لي خرقا ماشاك الشقا يدومر كاكا قبضا إنتا سبو وحكو قارين حفيس كي سيو وقو قلينا يرادين ماير أديق أنو مغان كونها إسنا وحو waxa la yiraahdo maayir saltaako dumar ka ayu inta badan shaqaaleysii hadaad madaxweynaha laftarkiisa u tagto maalin loo galuuleeyay anu saaka hadaan israda madaxweynahayga u tag waan u tagaya shaqo hadaan doonayo marka shaqadu deela hadu boos banaan yahay hadaan shaqadi boos ka banaaneen aniga boos deema helayo laakiin hadii shaqadi boos ka banaan yahay waa la isiinaya hadaba hadaynu maanta xil dhibaano gola deegan wada dhaqaaqno ama xil dhibaano baarlamaan wada dhaqaaqno horta ma wada helayno mid kale waxaad ogsoonataa dumaro nolosheena markaynu eegno mar walba waxa inaga sees inoo ah waa rag markaynu ruush eegno waxa weeyaan aniga igan rag baa aniga een seesi ah oo aniga rag imka hadaynu igraanay eegno maanta way naga deen halkan ku kulanay in Faadume aad u joogsato rag baa ka soo shaqeeyo kaalintan isoo gaarsiiyay hadaan hebeladii ila soo shaqeeyay in taladan ila iga gorfeeyay iga raseeyay aanan de xusin oo aan tirsanin de anigana cidi tirsan mayso muuqan maayo soo lama socoti naga soo arkay diyo xajirtanta badan cabashada ugu badan ee dumarku ay ka qabaan inay siyaasada qayb ka noqdaan waxa weeyaan xulida marka hore oo loo nin gabadhnimo matasho dhaxdin weeyaan in magarnaysa kadib marka balta taas iyada ah in dhanka odayaasha oo reerihi leey xisbiyadii xisbigi gabadh uu odayaashooda soo ansixiyeen nin amanin isaan siin mooyane lama lagama qaban karo taleefankeeda maana caqabad ku hanaa waanka hadii hooyadii bay u taasi caqabad ku tahay ka ka tahay cid ku dabran ka war oo hadaa tiraahdo imka doorashadii barigi dhaweeyd halkan ayaabay ka dhacdayba hadaa tiraahdana waa tii habla badan ay soo sharaxeen inaan hodan la yiraahdo iyo dad badan bay soo sharaxay xiraar u taasi ahayn waxaan ila hablaha ay nuu codayno iyaga danteena iyo daaradeenaba ogaanaya ay nuu codayna waxay igu jawaabeen rag baan nuu codayna nabrinaasaya samaad garan aniga igaas hadaan meelaha ka hadlo waxa igaga nixinayeen na dumar baatay xisho dumar meel kale uma banaana gurigooda ah meel kale ma oo waa yahay hadaan jawaan xun oo tamaan dhaan jiidayo iyo saxarada jiidayo war xamaalo wi soo rag war si jiid war soo jiid maxaa ii diidaya oo nolol dhanba gacanta ku hayaan reer dhan beelinayo oo nus saaci lay soo doonayo iskuulkii layga soo doonayo jaamacadii layga soo doonayo in siyaasada ka dhex muuqdo aniga oo dayima diidanaanay soo diidante marka diidayna gabadh arrimahayga gorfaysa soo baxdo horta aniga taa caqabad ku ah odayga laftiisana wixii marigii hore aynu inagu isbadnay uu baa socda odayga haddaad isku tusi lahaydeen cudud muuqatay inaad tihiin dumarow darag waxba idin ma yeeriyeen afar odayna inta idin ka tashamtamay tidhaahdeen dumar halkan boosoga ma banaana waxa weeyaan Rwanda iyo Burundi xaaladu halka ugu adkayd markay maraysay naagaan nabad keenay de rag ma keenin markay iswada diideen
naaga waxay isku tashadeen mantuulo min degmo in ragga gogosha ku cidleeyaan ilaa ay nabad ka qaataan adu inad codkaaga ku xisaabto oo tanada ragow kuuma codaynayo kan aayada u ahay kan dhalay kan edada u ahay midna u codayn maayo laakiin waxaan u codaynayaa gabadh aniga berri danaha iga ugu matasha waad ogtay maxkamadaha imika marka xafiiska gabadhi fadhido ninkii naagta waxay isku diideen da ragow uga waran karto gabadha uga waran karta gabdhaha la fariisii taasa la oranaya waliba walaalad u dumar ba tahay inankii isiida marka ama dumarkii ba is riixay igraan mise ragii ba ina riixay sawdigaan inanti baan ku kalsoonayn lagu dhigay halka marka population-keenu haweenkuna 100% de uu ka yahay 60 haweenko ee maxaa la dhahdaa codka ugu badan bixiyaan waxaad caqabada koobaad in haweenku ka noqdaan siyaasada qayb ka tahay weyn naxan qayb bay ka tahay waxa weeyaan ikraanay dumarku inay qayb ka yihiin baan ku sheegayaa imika barigii dawladdi Soomaaliya ay inagu wax ku darsanay aynu ahayn dumarku durbaanku baa loo diri jiray Soomaad garan soo baxay dam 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 mid qorotil hada wanaayn israaxnaa inuu meel isgaarsiin demay jirin rag uun baa talinay rag aan baa loo wada dabaal dagayo in la wasbaayin in saleeban dafla yimid isaga loo cararaya hebelkiila barsaabka gobolka gaar markan u cararayay Morgan iyo Gaane heede dawlad xoog weyn bay ahayd soo dantayda maan marsadeen lawatan durbaanka ee dhiibay saxaafadaha aan ka soo dhaadhicinay waliba xaafadihiina gudidii soo sheegi jirtay xaafadaha xaafada qofka ku soo biira dumarka reer Soomaaliland bay ahayd ad ayuu mahasantahay Faadumo Ibrahim Ismaaciil oo barnaamijkan doorka haweenka iyo siyaasadda iyo waliba caqabadaha hortaagan nooga warramaysay qaybta kale ee barnaamijka dhageystayaal waxa dhageysan doontaan toddobaadka soo socda haduu Ilaahay yiraahdo intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhanka farsamada Axmed Cabdi Caydiid tibintaanigu Ikraan Saciid diiray waxaan idiga tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo